أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السند كسر دوال ورقا بينا ما أعلن سيدة ميديا وهابينا ما أحد سوق ليس قدب حساسي أي نصو صعدة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي وأمر دقدق أي سيئي عيدة مدى دولة الفدرالك الصوماليا عيدة مدى مدحوينا وقت كداعي محمد عبد الله فرماجو وشعبك الصوماليا باباح كدقي ciidan kamar allaah la markii ay soo maran isgoysada xabad ayay oodda kaga qaadan dhimashadii ayaa saaiday xalay habeen hore dhalinyaro badan ayaa la dilay aawana rasaas xoogan ayaa waxa ka badbaaday dhalinyaro hase ahaatee aan ku horay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo warka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada muqdisho ayaa talaabo wanaagsan ku tilmaamay in haatan gacanta lagu soo dhigay askartii ku eedaysanayd falkaasi Roble ayaa sidoo kale amray in si degdeg ah sharciga loo horgeeyo eedaysanayaashaasi si ay cadaalad u helaan dibanayaasha iyo heladooda waa talaabo wanaagsan in ciidamada ammaanka soo qabteen eedaysanayaashi waxa faraya in si degdeg ah sharciga loo horgeeyo ayuu yiri ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sidoo kale wuxuu tacsi u diray dhalinyaradii saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada muqdisho gaar ahaan sakariya maxamuud sawda maxamuud iyo mahad abdiraxmaan wuxuuna intaasi ku sii daray in xanuunka uu la qaybsanayo eheladii dadkaasi ay ka dhinteen hadalka Roble ayaa ku soo aadayay iyadoo booliiska Soomaaliyeed uu shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii loo haystay dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho si xad dhaaf ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maalin kasta ay ku dilaan magaalada Muqdisho si kastaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dilal ka dhan ah rayidka ka geysta magaalada Muqdisho kuwaasi oo sii kordhaya maalmihii u dambeeyay saacad ka hor ayaa magaalada Muqdisho isgoys ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho ayay arrintani mar kale ka dhacday waa habeenkii saddexaad oo si aan caadi ahayn magaalada Muqdisho askarta waxaa badeynayaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale waxaa xiran caawa dhammaan wadooyinka soo gala degmada Boondheere sababa la xiriira inuu halkaasi tagayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ciidamo aad u fara badan oo kuwa ilaalada gaarka ah ee Cumar Finish ayaa lagu arkaya wadooyinkaasi isla markaasina gaadiidka halkaasi soo mara ayay u diidayeen si kastaba ha ahaatee magaalada dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda midowga musharaxiinta mucaaradka shirar isdaba joog ahi ayay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho xaaladda aad ayay u cakiran tahay ciidamadii rasaasta waa ay ka soo horeysaa fadlan haddii aad ka mid tahay dhegaystayaasha warbaahinta calansiga media ee sida weyn ugu xiran ra'yigaaga ka dhiiba qodobada soo socda midowga musharaxiinta mucaaradka oo horey u qaadacay doorashada dalka ayaa hadda ka shiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa qaswadayaasha farmaajo iyo Fahad Yaasin maxaa laga filan karaa gole cusub mise ciidankii badbaado qaran in ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha gaarsiinta mudane maxamed xuseen roble oo si weyn u qiyaameeyay mucaaradka balantiina uga baxay mar kale ma aamini karaan farmaajo iyo Fahad Yaasin oo ciidamo cusub muqdisho kala soo degay waxayna doonayaan in ay difaac adag ka galaan badbaado qaran haddii magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidankii qaranka ayay dalka ku burburinayaan xur ayaad u tahay ra'yigaaga hubaal meel fog ayaanu gaarsiin doonaa fadlan afar daqiiqo ku soo koob kuna bilow calansida media magacaaga fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu calaykum walaalyaal waa idisalaamay wiilashiina soomaaliyeed warninkan dad qalka oo uubatada ka daran oo annaga nool ku meesha noo fadhiya walaalyaalo ninkan wuxuu u fadhiyaa meesha hawiya ku haya waxaa maqli jira hasho ayada geel curaysa ayadana cabaadaysa hawiya ayagana cabaadaya ayagana gurigoodi ku haya yaa hawiya ayaga cabaadaya gurigoodiba ku hayaan urtubalan ma tegi karo oo budlan ma tegi karo oo soomaaliya wala ma tegi karo war shanta sano wuxuu fadhiyaa guri hawiye hawiye ayaga sirtoodana u geeya sirtoodana ka soo qaada marka hawiye ayaga isdilahaya wiilkoodi baa la dilay wiilashoodi baa la ruushay urdunka habaa la dab ku shubay dab ku shubay ka dhidhi waaye gabdhahoodii oo wax soo bartay iyo wiilashoodi wax soo bartay oo dhaqaatiir soo bartay oo adduunka wadanka wax u soo bartay bu habeeno madow mid dilo iyo mid qariya ka dhiga ninkoodii oo sii muuqdo loo jeedo xabad yariiso baabahashii cirbadii ka siibay waa dilay markuu qadar u safrinahay ayagu ma ayagu daaweystaan hawi hadii dabiir leeyahay maanta ka soo fuqsadaan in maalin riyaalo daaweystaan war dadkan dabiirta waa ka dhibatay war dadkan wax garashada waa ka dhibatay war nin gurigiisii ilmihiisii la dilahayo oo gabadhiisii la dilahayo oo wiilkiisii la dilahayo oo waxgaradkiisii la dilahayo oo gurigu uu ku dhex fadhiyo
ورنين كان هوية أيها أسدل هيا أيها أقوال يالو استوغر هيا أيها دلمنا هيا أيها استاتوس هيا ورماركتي وحاس ماشا أي فريان وفليدا طلبة لغو سين هيا ووركس تلوغو شيغ هيا ماركتين نين دارو دور شيغ هيا سي بي بي دك هوية العكس هذا سي بي بي وهوية عيانك سي بي بي والعكتة أمتوك قادة هوية كقادة أيها أسين هيا وإسلا أيها وأسله ويه وردارو سرت ظلام هرو وددكيس دارو ميركس تجاه سرت ظلام هرو وهبرت دوالن يويل كل ويالن يودو قد عجوز كا والله سرت ظلام هلي سرت هويا ميركس تطالة عاو هاداي شاكستاه سبيح المقالة ووالح بل يدبد ورك عاو الوشاكس ووالح واروحا واروالان تا اسكا قبطان دادكار دادكار انت دميري يشان اسكا قبطان ورمركو عريبا بوسا مريب وحو جاي عيلا او ياشي عالا قاطيالا ما اسكا ارشاد قرغا لقوسا الدولوا وقرغا دي مركو الدولان كان نقصا ولا ورمان دا واحا نقا علما يرا هذا وار دادكار عيالا داد دمير تبا ولا قاضي المال هريالو اروعا وايدا وايدا قصا برسالة الهي هايدا قبراكيو هاد دا الهينا هايدا لقرب قرب دادكاري dadkan waa dad dhimirta sixirna ma ahane waa aad qaatayaal waligood be hawiye aad qaata aha waligeed be aha dhulkooda iyo ciidood nin gurigiisa lagu xukumaayo hawiye koor lama arag nin gurigiisa lagu maamulayo hawiye koor lama arag nin arurtiisa la dilahay oo asaga kor fadhiya hawiye koor lama arag war nin daawo gurigiisa tal dilo oo hawiye dul qaada kare ma jiro war nin koodi tala ay keenay lahayeen baa la dilay waxa la dilay galaal oo tala keenay lahayeen waxaa la dilay Cali Mahad ee Sunbal Siyaaleer ki maanta ne dhahay waa la dilay lix qof oo nool oo qof caloosh ku jira god lagu rido maca mobile lagu jira way wadi dhawaayeen maxay tahay maalintaas tala maalin bay qabasho lahayd baahlay waa maalintii qoyanayd war waxa ma qabanayaan dadkaani war dadkaan kuma dhidhinayaan nin kasta midkan oo leherowna waa karsad konta biru la soo jiirinahay isuu carar u wareejinahay oo u waday oo u waday oo u waday oo la soo jiirinahay konta biru uu keen markuu keenay maalmita raaniga wax kasta lay u haleey ku musharxiinta badbaado qaran maanta isuu jira laba kar cimaamad buu u dhiga waa u dhiga cimaamad buu u dhigay buu wuxuu yiri waril maal riyaal salaahaya wiilkeenii way had oo go'aanka ma meel saartaan anoo naaga amba waxaan gartay bay garan waayeen war waxaan ku tagay aad qaatayaal ama musharax ahaata ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen waa wada aatay aad qaatayaal shilinkoodii bay baa lagu dirayaa shilinkii gurigooda ay ka qaatay cashuurta uu ka qaatay oo cunugu ka diray oo qashin buu aragso arushay oo buku chaatus midka chaatus ay waahwiye midka usoo chaatus ay waahwiye midka ka chaatus ay waahwiye kurtuwa waa ayaga waa wada caado qaatay waligaasna hawiisaas heerna ma gaarayaan heer ma gaarayaan muqdisho ayaa iska leh maanta qaatay iska qabtaan oo yiraahaan walaalow guri hadaad guri maamulaysid oo aad afar laba sano ku sidirsanaysid ord guriyihiina aad waa karaayo waddanka hadda 4.5 adaa baa bixisay bax guriyihiina aad u talay anaga gurigana naga u tashanayne war ilmaa ee rayaalo dad nool waa la duugay dad isu la siiyay waa la duugay dad baha lagu xiray waa la duugay kama dhidhinahayaan kun toban kun oo wiil baa god lagu shubay wax ka dhidhinahay iyo wax ka hadlahaya naago iyo caruur iyo odayaal maalin kale hadday kantaad kaba lasoo qaato sidii loo geli jiray bahalkii amazon baa looga saari lahaa ee hawi ayaga rabo meesha marka waxba yaa lagu daalay si fican ha u laayo si fican wallahi inta hadda ku salasho sanay maraysa hadda sanadkii kale waa u sii dhab waa u soo bilaaba waa u soo bilaaba rabaaye inta ka hartay oo hadda meelaha yuyuyuyuyu dhahay waxbad xabad u soo qabanahay xabad xabad inta u soo qabto marka aan waawiyo waxaan leeyahay gambiya garaar xirtooy war gambiya garaar iyo gunti gambiya garaar xirtooy war go garab gashadooy inta ninka hal nin baa shan sano ay iska bixin waa hal nin iyo ilmaad raashiiso meesha biilka guryaha hawiye iyo raashinka baqaarada hawiye iyo garacsiga hawiye laga qaado buu ku biiraa yaa bihawiye iska qaba waayeen shanta inta karoosii harta markuu qabsana wa dootra anugu waa rabaa hadda sanadarta waa ku qaracsanay hadda sababtay tahay markay naagaha laga dilo oo ninka wax laga dilo oo wax garadka laga dilo wuxuu yiri hawiye dhulka lagaha ugu dhifanaya marka sida jirka ka dilo dhaha sida jirka markaa ka dilo baa hawiye dhulka lagaha ugu dhifanaya oo yaasha wax garadka ah
سيدي بوكو سند كصوص عضو ولا مايسترها شنتي سنة وكشقينا ورصوب وانتو بابا انا قاعد بدر كو تعسيين لها بيروح مقرطة ماشي كل ماتي ولكن مارتي قالوا ما لها صوغان لو باور لدقي وتعسيين المدرسة تعسيب بودر وكل يا رب ولا لا هوية ولا لا ما هي ما انت قبل الله انا الدقي هين بالله هي شوف بالله انت دقال قدعه وقف كل انت وصاص ما انت حكى الان وحول إله ونحرست وقف ما كنا ذي الله جينا حرست كنا على سي هوي روح لدفع الله وكشوب قص دمبيتك وفقص لها يا يا كما هل ويلكي هذا عبد عسيس أفريقيا كما هل وكل كور كور قيمة بنا ويلك اسمه يرى لها ونحرست هاي عبد عسيس كشف شيء هي مليون كور كف في عنا كتر بدر الأرض السكر هي وحجر الطريق لجهر الله أبو بابا كذا جاي ويلك اسمه مو دهننا إله ونحرست هلا يرى haya afrika ka sheeg sheegayaan hawiyey maalba meel baa loo saarna mid adaagu ah oo dadkii amarka dhigaan u samareey ligey markaas uu gabaal qarax inta uu gabaal xiyiro ku mashquul afrika la dilay dam qolo kale ku mashquuliya maxaa mashquulka ayuu waligood kaba karaanaya digdig abana baxayna hadii maanta la yiraahdo maanta goor aan wada dhigto meel bacaha loo saaray jaha hebla baa loo saaray waxa dabadeedahay maxaa wada dabadeedahay go'aankooda ku adkaystaan hawiyey duq lilay gaawankooda ku aqoonsan brand rayaga iskale dulka hawiyaha isto dulka ayuu ay leeyahay waa ka badaya waa dulkeena dhistaa hadii hawiyaha waa dad tihiin oo damiir leedihiin oo naagihiin iyo ragiin iyo adinkoo isku duuban oo isku tala oo isku tufiqa waxina dhista assalaamu alaykum billahi tawfiq wa salaam ala sida meediye assalaamu alaykum calam sida meediye waa in salaamay salaanki dib waxaan ahay gabar soomaaliyeed walaalayaal waxaan u sheegayaa umada hawiyow hawiyaan la hadlaya soomaalida dhan xataa la hadlimaa hawiye alla hadlaya hawiyow ha wiligiina doorkiina la dili jiray dhaqankana laydin adeegsan jiray waxaada bilowdo ma ahan taariikhda dib loo raaco daarad kursigaasan laga NNL qorta laga qabtay laga jiido ma ahan daaradka ka awligiis lama arkin kursi marka hawiyow taxsida naga dhaafa qalbigaadna xani waa hooyo weyn oo waa hargi weyn hargal weyn maalin oo dhaqameed la dilay oo ilmi iskuulka la dilay oo kii warrama la dilay oo kii wax garay la yinka dilay war doqonimada iska dhaaf hawiya doqon waa markii la idin leeyahay waa sax taariikhda dib ha loo raaco nin maxamed siyaad barre 20 sano fadhe walaalkiisa uu ka dishay kursiga kadib ilaa xoog lagu saaray maahan moosan bixin marka taariikhda dib u raacnin hawiya oo kursiga xoog looga qaado ma jiraa masa nin daarad oo kursiga nabad ku wareejiyo ma jiraa taariikhda dib u raac war taxsiha ku dhicin ha ku hay ku jirna oo dadkiina la adeen oo wax garadkiina la caawayaanka la idin soo adeegsay aad birna madaxeedii naqahay ayankan shaaca ay ka dhanba laanu shaqaatayaasha kan doqonka hawra waxa la yiri hawiya doorka ki dil doqonka uu adeegso ay yiraahdeen marka ka maanta waxaan jeego muqdisho waqtigi abdullahi yusuf oo ka soo raacday hayay in jawhar ninkii la dhigi jiray maxamed dheere allah yarham raax maanta hadoo joogi lahay maxamed dheere walaa inuu nafila soomaali shaare bashaydaanka uu na fadhiyeen mar hore ka carar lahay mar hore oo wuxuu yiri har muqdisho doofaarka daarad jawhar ka soo raacday yuu soo gelin marga waa kan baaray sheekada lasugu tiglaay marga hore u dilay oo sumeeyay waa laisla ogyaha maqaayadda ugu sumeeyey oo daarada maxamedbaalka maxamed dheere ku sumeeyey war maanta hawiyeel waa waxay qabeen ceydid iyo maxamed dheere labadana hadda way ka baxeen waa go-doona go-ee kaca oo muqdisho ka baxa maatada ha ka baxdo ciidamada badbaado qaranaha soo galaa ninkaa nafila soomaaliya ka carariyay odo waa iyo inta haysana asigaas kasoo wareegi doonaan iyo wixii daba socdo daba dhila fahan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.